assalaamu <ileyics> calaykum daawadayaal kuniy soo dhowaada wararka dhambaalka wararka qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya somalilan oo ku dhawaaqday <anthropology> inin ka badan konton xubnood ay ka dishay xogaga s c waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey jiidda hore ee dagaalka lascanood iyo sidoo kale sheegashada xukuumadda somalilan maxaa ka jira in hay-adda sirdoonka qaranka soomaaliya ay dekedda weyn iyo sidoo kale garoonka magaalada muqdishoba ay ku qabatay saanad ciidan oo ku socotay mid ka mida ururada hubeysan ee dalka kaku sugan maxaase ka jira in ay alaabtani wadeen ganacsatada qaarkood ee loo xiray ganacsiga muhiimka islamarkaana vila soomaaliya ka goys haysta xaggee ayaa la marsiiyey sanaadiiqda codbixinta ee la gaarsiiyey aboor came burtinle iyo sidoo kale gaalkacyo waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaqyada ugu dambeeyey ee mucaaradka hubaysan iyo sidoo kale qorshayaasha ay kaga hortagayaan arrintaasi wararka kale ee halkan aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya gulufka dagaal ee ay sameynayso cc c iyo sidoo kale waqhtiga la dhaarinayo hogaanka sare ee guddiga iyo sidoo kale golaha s c halkan ayaan idinkugu haynaa faafaahin la xiriirta garaadada oo ku sugan laascaanood iyo duqeymaha ay qhatarta tahay in lagu hago lalana beegsado muqaalka sheergaro oo l saar la wadaag saaxiibada aragtidada qeybta hoose noogu reebo ku xirno wararka dhambaalka wararka aana ku bilownah somalilan ayaa ku dhawaaqday inay dishay konton xubnood oo ka tirsan jamcadda s c kuwaas oo ku sugnaa gobolka sool islamarkaana dagaal kala soo horjeeday ciidanka militariga somalilan sida ay hadalkeeda ku sheegtay somalilan ayaa sheegtay in raggan ay weerarka ku dishay ay ahaayeen kuwo khatar ku ahaa qarannimada somalilan isla markaana ahaa laba kooxood oo iskugu jiray argagixiso iyo huwan kale kuwaasoo ugu dambayntii laga taqallusay konton ka mid a waxay sheegtay in lagu dilay weerar toosa iyo sidoo kale duqaymo saacadihii ugu dambeeyey ay ka falisay magaalada lasacanood <muchas> iyo sidoo kale dhufaysyada ku hareeraysan waxaan dilnay konton xubnood halka dhaawacu intaasu ka badan yahay dhammaan kooxaa huwantahi waxay maanta iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyaba ay la kulmeen jab xooggan ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka militariga ee ku sugan galbeedka iyo sidoo kale bariga magaalada lasacanood waxau intaa ku sii daray inay saraakiishu ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha magaalada laasacaanood iyadoo sidoo kale uu sheegay in qaar badan oo ka mid a ciidamada xilligan difaaca ku jira ee sc ay ku wajahan yihiin magaalada garowe caasimada puntland maadaama siciid cabdulahi deni oo ku fara adeygi waayey dagaalkiisii iyo faragelintiisii laascaanood ugu dambeyntii uu go'aansaday inuu qabsado doorasho islamarkaana uu dibiskugu celiyo ciidanka wato taas oo laga yaabo inay tahay mid uu markaana ku muquuninayo shacabka si aynan gacantiisa uga bixinin mar haddiiba uu dareemay in doorashada looga adkaan karo ayuu adeegsaday xeeladiisa iyo awooddiisa ciidan si uu gacanta ugu qabto doorashada puntland ee ka qabsoomaysa degmooyin kala duwan taasoo laga yaabo inuu dhiigu ku daato wuxuuna intaa hadalkiisa ku sii daray in, in ay la socdaan guud ahaan in ciidamada majirteen ay ka bixi doonaan jiidda hore ee dagaalka taasoo fududayn doonta sida uu sheegay maalmo kadib in si fudud ay u qabsadaan magaalada lasacanood iyagoo maraya laba ajendo oo kale ah in ay c c da soo harto oo ah dhulbahante ay wada hadal iyo isdhiibid ay ugu baaqaan islamarkaana dagaalka ay sidaa ku soo afjiraan iyo sidoo kale inay cagta mariyaan haddii ay ka dhaga furaystaan damaca militariga somalilan iyo soo jeedintiisa dhinaca kalena magaalada gudaheeda ayaa la filayaa in ay ka qabsoonto dhaarinta hogaanka sare ee golaha c c iyadoo weliba ay goobjoog yihiin xubnaha dhammaan isimada iyo sidoo kale garaadada ay leeyihiin beelaha gobolka sool iyo sanaag iyo guud ahaan s c waxaase jira walwal weyn oo laga qabo suurtagalnimada in madaafiici lagu hago halka ay ka dhacayso dhaarintu islamarkaana ay ku sugan yihiin dhammaan isimada kala duwan sirdoonka somalilan ayaana gaaf wareegaya goobo kala duwan oo ka tirsan magaalada laascaanood ee gobolka sool sida ay noo xaqiijiyaan ciidamadai dhowaaniysi soo dhiibay waxaa ku jiray ugu yaraan lix iyo labaatan askari oo ah sirdoon gaar ah oo la shaqeynaya cc oo la shaqaynaya somalilan islamarkaana sidoo kale jiidda hore ee c c ku sugan kuwo difaaciyada dambe ku jira iyo kuwo magaalada jooga iyo kuwo deegaanadoodai dib ugu laabtay si xogta ay u baahsanaato qaarkood waxay ka shaqeeyaan goobo kala duwan islamarkaana waxa ay qaateen nidaamka isdhiibis islamarkaana aynan dagaalka ku soo laaban karin iyagoo weliba ka caawiyay somanilan inay hesho xogta dhinaca sirdoonka ee isbitaalada iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee xaafadaha magaalada dhinaca kale waxaa laga cabsi qabaa in ay arintaasi horseedo in garaedada la beegsado islamarkaana lagu duqeeyo guryaha iyo goobaha ay ku sugan yihiin ama xafladda dhaarto ay ka dhacayso taasi waxaa laga yaabaa inay sababto in, in laga saaro magaalada munaasabadan islamarkaana lagu qabto meel ka baxsan magaalada laascanood ee gobolka sool isla markaana ay munaasabadu noqoto mid si gaar ah loogu qabto meel ka baxsan iyadoo weliba geed hoostiisa la geynayo dhaarinta iyo sidoo kale munaasabadda guud mar haddii madaafiicda b m-ka iyo sidoo kale hubka culus kale ay dulyaaliin magaalada waxaa suurtagal ah in laga taqooluso garaedada oo si weyn loo baadi goobayo islamarkaana lagu duqeeyo goobtai ay tagaan waxaa ka mida shakhsiyaadka sida weyn loo raadinayo isla markaana somalilan ay doonayso inay duqeyn ku disho garad jaamac garad cali oo si gaar ah ay u doonayso garaad mukhtaar iyo sidoo kale garaad jaamac garad ismaaciil iyo xubno kale oo ka mida hogaanka dhaqanka kuwaas oo ay si weyn ugu aragto in ay yihiin ahmiyadda koowaad ee isku xirka howlgallada iyo dagaalada dhinaca kale xogaha aanu ka helnay jiidda hore ee dagaalka ayaa waxay sheegaysaa in ay diyaargarow ku jiraan xoogaga c c iyagoo weliba doonaya in ay maanta qaadaan gacantii ugu adkayd uguna ballaarnayd uguna halista badnayd oo ku aadan in yagoori ay cagta marayaan isla markaana ay ka taqallusaan fadhiyada iyo sidoo kale joogitaanka difaacyada ciidanka somalilan ee jiidahaasi maxaa ka jira in dekeda weyn ee magaalada muqdisho a hay-adda sirdoonka qaranka soomaaliya ay ku qabatay qaraxyo rasaas iyo saanad ciidanaya dariis kale sida xogta aanu ku helnay ganacsato lagu kalsoon yahay isla markaana so la wareegay soo dhoofinta iyo soo dejinta qaar ka mid a ganacsiga muhiimka ah ee caasimadda ayaa waxa ay si hoose awooddii la siiyee ugu adeegsadeen in ay soo daabulaan saanad dariis iyo sidoo kale qaraxyo iyo maadooyinka laysku dhafay ee laga sameeyo waxaana la aaminsan yahay in si tooso loogu waday magaalooyinka buu-aale jilib iyo meelo kale oo ka tirsan gobollada bartamaha iyo koonfurta soomaaliya qalabkan dagaal waxaa gacanta ku dhigtay hay-adda sirdoonka qaranka oo isha ku haysay dhaqdhaqaaqyada saaxiibbadan uu xil saartay madaxweyne xasan sheekh maxamuud daqiiqadihii ugu dambeeyey ayay noo xaqiijiyeen saraakiishu in arrintu ay ahayd mid si gaara loo daba joogay markii gacanta lagu soo wada dhigay dhammaan raggii waday iyo sidoo kale shakhsiyaadkii loo xil saaray gudbintooda ayay hay-adda sirdoonka qaranka ku dhowaaqday inay qabatay saanaddii dagaal ee ugu ballaarnayd madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale kooxda maadooyinkan keentay ayaa la aamiinsan yahay in xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo islamarkaan ay yihiin ganacsatada lagu naasinuujiyey kasoo dejinta dekedda weyn iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha magaalada muqdisho shixnada kala duwan oo ganacsi wixay ka dembeeyey markii uu talada la wareegay madaxweyne xasan waxaa bilowday in ganacsatada loo xiro ganacsi iyo kala uduwan si aynan haba yaraatee dadka leh ama cid kale uga mucaashin oo ayagoo ay u noqdaan saaxiibada xasan sheekh maxamuud ee mucaashka weyn ka hela lacagahaasi taasi waxay keentay in awoodda la siiyey iyo kalsoonidaasi ay dhasho qatar weyn oo ku dhacday ama ay keentay in agabyadaasi la keeno waxaana sidoo kale la aaminsan yahay suurtagalnimada in maalmihii ugu dambeeyey agabyadaasi ay gudbayeen maadaama suurtagal ay tahay in qaarkood ay gacanta hay-adaha sirdoonka qaranka ay ka baxsadeen shaxinadaha hub ee la soo gaarsiiyey magaalada muqdisho kalsooni ayaa looga dejiyey garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale dekedda waana midda keenaysaa in aynan saaxiibo badan haba yaraatee ka shakinin agabyada la dejinayo wixii ka dambeeyey markii siddeed bilood oo dagaal toosa uu dalka ka socday dhaqaalihiina dowladdu ay akoonnadooda xayiirtay waxaa bilowday toban kale iyo qaabab kale oo lacagaha loo kala wareejiyo iyo sidoo kale saanadda ciidan waxaa la aaminsan yahay in ganacsato badan ay saaxiib hoose la yihiin kuwaas oo aan wihirado iyo sidoo kale goobo ganacsi oo toosaan lahayn balse aa ganacsatada jumlooyinka iyo sidoo kale safarada dhaadheer ku keena agabyada dekedda iyo sidoo kale garoonka diyaaradahana ku kala wareejiya ee lacagaha cadaanka dib ula hara kuwaas oo suurtogal ay tahay in farsamooyin kale ooay lacaga kaga abuuri karaan dalka ay sameeyaan waana middaasi midda dad badan ay walwalka ka qabaan dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in farsamooyinka ugu dambeeyey loo adeegsaday daabulidda agabyada kala duwan ee ay ka mid ka yihien agabka sanaadiiqda oo loo daabulay magaalooyin kala duwan oo ka tirsan gobolada mudug sool iyo sidoo kale nugaal iyo mudug iyo bari intaba madaxweynaha puntland siciid cabdulahi deni ayaa waxa uu karin marsiiyey agabyadii sanaadiiqda codbixinta doorashada puntland taas oo la doonayay in la geeyo mid ka mid ah magaalooyinka iyadoo weliba la geeye ugu dambeyntii magaalada boocame sidoo kale waxaa ayana lamarsiinayaa qoriley oo ayana ilaa laga gaaro magaalada burtinle si toosa loogu gaarsiiyey wadooyinka rafta ah ayay martay sanaadiiqda codbixinta doorashada iyadoo laga cabsi qabo in mucaaradku ay xabad kala hortagaan madaxweyne deni ayaana dagaal iyo sidoo kale nabadtoona aan doonaynin inuu u joojiyo ahaa <Gã> harrinta doorashada iyo qabashadeeda maadaama dantiisa iyo soo laabashadiisa uu ka dhex arko waalka sheergare olaig saar la wadaag saaxiibada aragtada qayb tooosa ogu reebo ku xirno wararka dhambaalka wararka nabad geliyo